وكيالك حتى عن كوسيبتو اسماعيل ارك برادر وعن كلها هاي وإي مغلوسة سمي أنا هاي اسكو دقيان أنا هاي اسكو مقال أنا هاي برادر شرف تيرت أه حنقا قادم برادر شرف تير حنقا قادم برادر ولالك قرب استاك لكن هدي أنا عن جو جوبنو أنا اسحكسانو والله بالله حقيق اسماعيل ارك أنا كو متاقير هاي منو كو حكسان هاي وعولي بقور ماتن هاو برودكشن Matten Her Pro Hankon Yuamid. Salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramadan Mubarak, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, duhur wanaagsan, suhoor wanaagsan, wax walba ku taa wanaagsan muuqaalkan xilligan daawaneyso. Un sidaad ku soo aragtay qoraalka hoose ama template ka waxaan ka hadli doonaa labada show ee magaalada Muqdisho ka dhacaya maalinta ciida ama habeenka ciida. Okay, labada show waxaa kala qabanaya Ismaaciil Arka iyo Axmed Aashi. Horto waxa raba aniga inaan ka hadlo markuu horeeyso fanaaniinta Soomaaliyeed oo soo dhaweynaya meel kasta oo dunida ka joogaan walaalahay waxaad baan u jeclahay runtii showyada magaalada Muqdisho lagu qabtana waxaan ahayn waxaan u maleynaa dadkii qaban qaabadooda lagu bartay dadkii ugu horeeyay okay horto walaalkay Axmed Aashi ku soo dhawaa magaalada Muqdisho ku leeyahay my brother waxaan ku leeyahay gacmo furan ku soo dhawaa qalbi furan ku soo dhawaa okay waxaan arkay boorar dhagsan iyo isaasaasi iyo isku dhaganaasho la muujinayo waxaan rabaa horta halkan inaan kala hadlo my brother Ismaaciil Arka samigay waan ku salaamay horta brother markii ugu horeysay waxa taray Muqdisho marka labaad waxaa lagaaga baahnaa walaalka Axmed Aashi oo reer Hargeysa ah oo aad ugu Hargeysa sida quruxda badneed ee lagu soo dhaweeyay heesaha kala kacsanaa ee shidnaa ee aad soo qaaday sidii ahayn waad ugeed iyo sida quruxda badnaa ee reer Hargeysa ku gurab istaageen waxaa laga rabay adiga inaad u garab istaagto walaalka Axmed Aashi oo magaalada Muqdisho safar ku ah ama qariib ku ah inaad hor istaagto ma ahayn inaad show aad ku dhawaaqdana ma ahayn xaqiiq marka laga hadlo aniga runtii iigu imaada waxaan rabaa horta fanaaniinta Soomaaliyeed waxa waaye dadka ugu wanaagsan maanta nama weeliyaan ama namadaaliyaan ama inta badan heesahooda aan dhegaysano Ismaaciil Arka laguma xaqiri karo brada fanaan talanti lahaataa codkaagu waa macan yahay heesahaaguna sidoo kale laakiin hal ka mid aad qaladku ku gasho waxay tahay ama aad ku dhisho waxay tahay in aad walaalka Axmed Aashi showgiisa aad show kale ka daba dhagsato oo aad dhahdo show baan qabsanaa Najmo Nashaad iska daa Najmo Nashaad waa reer Muqdisho haddan saas ay tahayna waa dumar waa gabar iyadana Hargeysa abaal wanaagsan bay u haysaa waxaa laga rabaa adiga marka inaad garab istaagto oo garab aad siiso oo walaalaha aad muujiso oo walaalaha aad garab istaagto oo aad u tagto oo aad kala qayb qaadato waxaan rabaa inaan la hadlo fanaaniinta reer Muqdisho oo ugu horeeyo Cabdifitaax Yare, Shadi Sharaf iyo timka kaleeta ee kala qayb galaya Ismaaciil Arka horto wax qurux badan waaye maanta waxaa qurux badneyd Shaadiyo iyo Cabdifitaax walaalkiin Axmed Aashi oo Muqdisho safar ku ah oo Muqdisho qariib ku ah in aad garab istaagtaan oo aad u muujisaan inaad la jirtaan un waxaan waa hees waxaan waa hees waxaan waa hees wax oo maanta qurux badan ama maanta wax oo walaalka kaaga xumaanayana haddii aad walaalka u xumeyso runtii waxaad samaysay wax aadi aad u xun ama wax aadi aad u qalafsan ma qurux badneen Axmed Aashi waan ku wadanaa annaga reer Muqdisho haddii aan nahay garabkaaga nahay waan kuu hiili doonaa waan ku garab istaagi doonaa maadaama aad marti inoo tahay mid ogaada maadaama aad marti inoo tahay waxaa ii soo haray Ismaaciil Arka Ismaaciil Arka brother reer Muqdisho tahay Muqdisho aad ku soo baxday waad baxday Hargeysa baad tagtay sida ogeed baa lagu soo dhaweeyay heeso qurux badan baa halkaa ka qaaday laguguma dhaga hadlin laguma caabeynin laguma faquuqin laguma waxma lagugu sameynin waxaad qurux badnaad eebowow Aashow ya ii soo dhawaaw habeenkaagana habeenkiisa inaad u kala kiciso oo aad u shiddo ama inaad wada dhagsataan oo aad ka wada qayb gashaan baa qurux badneed ee ma ahayn in aad adna show kale dhagsato oo haddee maanta ma qurux badneen wallaahi wax wanaagsan ma ahayn wax oo inta badan dadku ay sameeyaan ma ahayn laakiin hadda weli iid lama gaarin fursadaad haysataa Ismaaciil Arka ka qayb qaado walaalkaa garab istaag hana caaweynin baliis reer Muqdisho laguma yaqaano inay dadka wax ka jeclaystaan reer Muqdisho laguma yaqaano in dadka ay ku dhagdhagaan reer Muqdisho laguma yaqaano in dadku ay ka hor yimaadaan brada walaalkaa garab istaag u tag waxaa ii soo haray Sharma Boy meeshii la rabo istaagay xaqiiq wallaahi qofka maanta aqraad ma wanaagsana Sharma waa saaxiibkay Sharma waxaan isla soo marnaa wad ogeedeen maanta Sharma
go'aanka aan qaadan lahaa ayuu qaatay go'aan aad u wanaagsan ayuu qaatay waayo sharma waa reer muqdisho waa ciyaal madiino maanta reer muqdishona ismaaciil arka ma garab istaagi karo sharma boy uma aqtagi karo sharma wada wanaagsana qaadatay brada waan kugu hambalyaynaa oon kugu bogaadinaa hore u socon ku leeyahay fanaaniinta kaleeto ayagana waxaa laga rabaa aqligaagoo kaleeto inay yeeshaan inay bartaan waxaa ii soo haray maxamed kaadheeri iyo nimca habi maxamed kaadheeri iyo nimca habi ayaga naftirkooda magaalada waxay ku yihiin waa safar waa reer nairobi muqdisho safar bay ku yihiin ayagana un maanta laguma dhigi karo oo lama dhihi karo showgeenay maxaad ugu soo qaybgali weyseen ama showgeenay maxaad u imaan weyseen maxamed kaadheeri waxaa ku jirta hargeysa baa laga soo celiyey brada uqdadaas iska ilow hargeysa ahma arshe kaama soo celinin hargeysa kuuma diidan ahma arshe laakiin hargeysa qiya siyaabo kale baa lagaaga soo celiyey marka adna iyo cadiifad iyo cuqdad iyaysan kula tegin brada intaasaan ku leeyahay aniga waxaa ii soo haray shaadii iyo cabdifitax shaadii iyo cabdifitax maanta laba qof rool model aan ootihiin oo magaalada muqdisho maanta lagu daydo oo magaalada muqdisho maanta haddii wax la qabanayo tahay dadka loosoo hoos fadhiisto bliis adinkana ha noqonina dad carooday oo dad xanaaq soomaalidu inta badan maxaa lii soo wici waaye maxaa lii soo yeeli waaye maxaa lii dhihi waaye ee dadku ku xagxagataa ee dadku ku qabsataa ma qurux badna axmed arshe brada lajanaa tahay annaga waa ku aaminsannahay walaalkeenaa tahay safaraa noogu timid magaalada muqdisho kaama reebi doonno fanaaniinta kale ee hargeysa inooga yimid sidan ugu kala kicin oo kaleeto ayaan kugu kala kicin doonaa niyadaadana ka sar cid kuu imaanaysa malahan cid kuu soo galaysa malahan niyadaada ka sar brada waa lagu imaanaa showgaagana waan kuu shidi doonaa hadduu ilaa yidhaahdo waxaa ii soo haray ismaaciil arka mar kale aan kugu celinaa brada ulkiyaadka xataa aan kuu siibto ismaaciil arka brada waan ku leeyahay waa imaqluusa samiyaan nahay isku degeenaa nahay isku magaalaa nahay brada sharafta yarta ah ha naga qaadin brada sharafta yar ha naga qaadin brada walaalka garab istaag muuji gobonnimo muuji raganimo magaalada muqdisho waxaa lagu yaqaanaa brada qofka wax walibo inaan u tanaasulno raganimo muuji walaalka garab istaag inta hadda showga kula dhegan inta u dhegan asiga ayagaa shidan maanta sharma boy magaalada muqdisho laga jecel yahay ilaahay kuguma darnaadee skrii kobciye xamdi bilan najmo nashaad walaalkiin hala garab istaago walaalkiin hala garab istaago ismaaciil arka adigay kugu foorartaa ismaaciil arka walaalkaa garab istaag ismaaciil arka walaalkaa garab sii ismaaciil arka walaalkaa maanta wax u sheeg oo dheh brada showgaas waan ku garab taaganahay garabkaaga ahay waan kaala soo qayb galaa muhiimadda waa intaa brada wax kale ma jiro waxaan ku leeyahay walaalkaa garab istaag walaalkaa u heeli walaalkaa kala qayb qaada showga un maanta showgan ma ahan showgii ahma arshe lagu cidleen lahaa ama ahma arshe wax kale looga dhaandhici lahaa ee showga waa showgii ahma arshe anagaan ugu shidi lahayn brada ismaaciil arka haddii aad dibadda ka imaan lahayd haddii meel kale aad ka imaan lahayd un annaga waxaan ku leenahay brada hana ceebeenid sharafteena iyo iskoora noo yaalo iskoorkeena ha naga jibin brada iskoorka noo yaalo wuxuu yahay in aad garab istaagto walaalka ahma arshe oo magaalada hargeysa inooga yimid xaqiiq fanaan walba anaga noo yimaada waan soo dhaweyneynaa hadduu ilaah yidhaahdo reer muqdisho tiimka nagu xiran ee annagana daawanaya walaalaheen ah aad baan idiin jecelnahay walaalkaas ahma arshe ha loo shido ha loo kala kiciyo hala garab istaago wax inoo haray waa magaalada axma arshe wuu inaga tagaa biri markuu baxo oo hargeysa ku laabto ama meel kale uu ku laabto waa inuu hadal qurux badan oo farxad badan inoogu tagaa laakiin haddii anaga aan joojoobno aan isxigsano wallaahi billaahi xaqiiq ismaaciil arka anaga kuma taageeraayey mana ku xigsanaayey wax weliba oo dhaco sababtaan ku xigsanaynin waxaa waaye brada reer muqdisho islanahay reer muqdishona qof kaleeta meel kale uguma hiilinaayey axma arshe aan garab istaagno adigana waqtigaad haysataa brada ka tanaasul waxaanoo dhan wax wejiga iyo sharaftaa ka wanaagsan shalle hargeysa waad ogeed sida quruxdood badan ay kuu soo dhaweyso waxaan kaa rabaa adigana sidaasoo kaleeto maanta inaad u soo dhaweyso walaalka axma arshe oo aad garab istaagto intaas baan kugula talinayaa halkan waxaan dardaran ugu diraa shaadii sharaf iyo cabdifitax dad waxaatiin maanta rool modela markaan idinkugu celinaa waan idinku dayanaa bliis dadka sharaftaya idinka dhici un xanaaq wax ma taro maanta walaalkaa hal garab istaago axma arshe garab istaago shaadii biri hargeysa baad aadi doontaa cabdifitaaxow adigana biri hargeysa baad aadi doontaa muhiimaddu marka waxaa waaye in walaalihiin aad garab istaagtaan
aad gaarsiisay aad baan idin jecelnahay muuqaalkan waxa uu safaran ku jiraa waa si socda waa ka gaaray waa in studio aan fadhiisto waxaan jeclaystay markii in baawurka dhexdiisa aan idin kugu soo doobo isla baawurka dhexdiisa aan idin kaga soo habeeyo halkaas aan idin kaga soo diro insha Allah ta'ala aad baan idin jecelahay muuqaalkan muuqaalka xiga intan isku iman doono aan idin kaga tageyna ramadaan mubaarak iidi way soo dhowdahay insha Allah ta'ala halis walaashaa